ഇല്ലാതെ കുവദാസ കുവദ ഓടാലോ ഓടാലോ എറായി ഓടാലോ ديق عبد محمود يا سعيد عبد الرئي هي مسؤول محمد قال وكم إذا مسؤولين تسرسرة حسب كم معارض كاي ودني أي بغض إسلام رها تاسين قلب كارسية حافيسي ذاك الدوان يكوي على ديجان كلا سكيل هو سمع ده قبل كم رودي شيء وأكون يجوارين تاسك الله يا دمالي وايفك كم يوم حلنا للدمالي يفك هاي تاسواتها تكلم وحوي dan reeder weena hay mid kan lugu dar aanu diin farayna waxa weeye marka lugu sheelo waynu helaynaaye sadan hablooda iyo sadan inano la isu guuriyo waxaan reeder weena nahay dawladdi nooma timaado cid waxba nama siiso wixii beeri way naga baabeen wax walba way naga balanbaleen kiis abdirahmaan ha guuleysto ilaahay idabkiisa wadani ha guuleysto ilaahay idabkiisa ha guuleystaan xaasiyadu ha jabto guul waan ku farisnay kursiga ilaahay ilamkii waxaan ku soo dhawaynay xisbiga maxay talaabada doonayaa waxaan cadceeda kuraastii loogu talagalay iyo makaankii wacnaa waa ka way diideen waxaanan aaminsanahay hadday xilka qabsadaan inay diidayaan inay cadceeda inay halkay naga galaan oo ay madaxtooyada naga xidhaan jeenja haasebeyn inaad isbedella maxaynu dareemaynaa xanuun xanuunka waynu dulqaadanaynaa waqtigiino cid waxa way isbedel in looga baahi badani ma jirto degmadeennii gobolkii saaxil waa la xarasho waa ogtihiin kulmiga wuxuu marayaa dacwadii eelaha cuntay marka waxa weeye malaadeyna heeryadana ku daraa bayay doonayaane soo farteenna kuma ridno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaynu doonaynaa inuu isbeddel baynu rabnaa isbeddelkana waxaynu wanaajinayaynu ka doonaynaa waa cabdiraxmaan ciro codkana isaga aynu siinaynaa soo wadani ma siino codkeennu soo wadani ma aha kulmiya ha dhaco ha dhaco kulmiya ha dhaco wadani ha guulaysto ha guulaysto dayac xagga caafimaadka dawladdii hore iyo wasiiradeenii hore iyo intii nagu jirtay golaha cidna kama daba tegin lagamana shaqayn xisbiga wadani wuxuu halkan ka ballan qaadayaa inaana hooyo dambe iyo ilmo dambe hargeysa loo qaadin halkan lagu daweeyo tayadana caafimaad mchna loo sameeyo oo magaalada u baahan tahay waa degaanka intaa leeg oo maalinta codka laga rabo keliya la imanayo marka dambena la ilaabayo xisbiga wadani waxa ballan uga ah waxa ballan uga ah oo aan markhaati ilaahay la hortegi doonaa inaa tallaabada ugu horreysa aan u qabanno gacanteennaan ku qabaynaa in mch loo dhiso tuuladan xariirkoosa ururka telefishinka caalamiga star tv hargeysa